بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. ساكي الصبح دي وحد عي قرح ميشا لو يقانو إكس كنترول آدا ودد آدا أفقوي هل كاسو كد عي قرح آدي آد أوين إنو كل آدين داد فربضان وسوجره داد طير وكلها يي نورمال ميت كودة وكلها يي شقودو سيو وقوديان reer kooda iyo aruur u kalahay iskooladooda oo daayir iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhaxeeya ex control iyo afgooye oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda waxaan leeyahay waxa ahaayeen shahaado ilaahay uu naxariisto jannadiisa iyo naxariistiisa allah siiyo qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samri iimaan allah ka siiyo waqti ay ku soo beegantay waxay ahayd waqti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan waxaanse leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo dowladoodu marna lama qalbi jabin karo marna lagama horstaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis kooxdan argagixisada ah ee shabaab waa koox u shaqeysa argagixisa caalami ah oo loogu soo diray ummadda soomaaliyeed dalka soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed inay xalaalistaan dhiiggooda ay xasuuqaan ummadda soomaaliyeed ay burburiyaan wax dhisma ah shabaab wax ma dhisaan waxbay dumiyaan ma dhisaan iskuullo ma dhisaan goobo caafimaad ma quudiyaan shacab kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka inay laayaan shacabka soomaaliyeed inay laayaan caruurta soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay waxaan ku adkeynayaa xukuumadda ama aan farayaa inay si degdeg ah u gurmadaan shacabka soomaaliyeed oo halkaas ugu xasuuqay cisbitaalada yaalla ay si degdeg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla wax alla wixii taakulayna ay la gaari karaanna la gaaraan waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah dalku wuxuu ku jiraa dagaal inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab soomaaliyeed aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay na mideyso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.